kusoo dhawaada warka habeen maalin sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe share mobile-ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ay soo galayso qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socdo madaxweyne farmaajo oo si dadban u weeraray madaxdii ka horeysay saddex dhibaato ayay dhaxashay dowladdeeda ayuu yiri madaxweyne farmaajo oo maanta 15 May khudbad xasaasi ka jeeday ayaa si dadban u garbaashay madaxdii hore ka horeysay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa weerar dadban ku qaaday madaxdii ka horeysay xilli uu maanta jeediyey khudbad ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada soomaaliyeed ee 15 May oo ay ku beegan tahay aasaaskii ururka SYL 77 sano ka hor hadalka madaxweynaha oo baahisay filla soomaaliya ayuu ku sheegay in dowladdiisa ay dhaxashay dhibaatooyin xooggan isaga oo xusay saddex ka mid ahay kuwaasi oo kale ah sida uu hadalka u dhigay lambar 1 hanaankii dhaqaale ee dalka oo aad u hooseeyey markii uu xilka qabanayay 2 in looga tegay deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalka isla markaasina taasi ay sababtay inay ayaga ka shaqeeyaan 3 iyo xaalad adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qaarkood ay ku dhibaataysanaayeen xabsiyada shisheeye iyo xarumo qaxooti ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay hadda gaartay guulo taariikhi ah oo ay ku wajahday caqabadahaasi isla markaasina maanta uu muuqdo ifafaalo fiican inkastoo uu farmaajo sheegay in deymo badan looga tagay dalka haddana ma jiraan wax cadeymo ah oo muujinaya deymo ay qaateen madaxdii ka horeeyey waxaana deyntaasi caalamiga ahi ee lagu leeyahay soomaaliya ay ka timid dowladdii hore ee maxamed siyaad barre allaha u naxariistay xilligii hore islamarkaasina deymihii halkaasi ay kasoo gaartay marka ay timaado hanaanka dhaqaale ee uu sheegay inuu aad u hooseeyey haddana 2 sano ee dhaqaalaha soomaaliya uu sameeyey kobcii ugu xoogganaa waxay ahayd 2014 iyo 2016 markaas GDP-ga dalka uu kordhay 3.7% sanadkiiba sida ku cad xogta Bangiga Horumarinta Afrika ee Africa Development Bank waxaana labadaasi xilli dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina ay caddahay kororka ugu wanaagsan ee dowladda farmaajo ay sameysay waa 2.9% waana sanadkii 2019 sida aad sawirka ku aragtaan 2014 waad aragtaan 3.7% ayuu kobcay 3.7% ayuu kordhay 2019 madaxweyne farmaajo uu joogay oona ku faanay isla markaasina 2.9 ayuu kordhay taasi ayaa laga soo xiganayaa ama sawirka idin muuqda ayaa laga soo xigtay bankiga Afrika marka ay noqoto dhalinyarada ku xiran xabsiyada shisheeye waa run in dowladdiisa ay soo daysay in badan oo ka mid ah la mid ahi dowladihii ka horreeya waxaana weli jira qaar xiran si la mid ahi kuwii xirnaa markii ay xilka ka degayeen madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya isku soo wada duuba madaxweyne farmaajo ayaa si dadban u garbaashay madaxdii hore ee dalka ka horreysay dhinaca kale 2 arrimood oo sababtay isku dhacyada booliiska iyo militariga ee magaalada muqdisho ee waqtiyadan ugu dambeeyey aad u soo laablaabtay maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ayaa marti gelinaysa isku dhacyo joogto noqotay oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo militariga soomaaliya isku dhacyadaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan welina ma jirto dad loo ciqaabay ama loo soo qabtay eedeymahaasi ama tiir loo soo taagay warbaahinta ayaa baartay sababta soo celcelisay isku dhacyada labada ciidan waxaana ogaanay ama ay ogaatay in ugu wacan tahay 2 arrin oo soo taagneed sanadii ugu dambeysay welina aan xal loo helin ciidamada booliiska oo doonaya in muqdisho aan lagu arkin awood aan tooda ahayn ayaa ugu weyn sababta isku dhaca labada ciidan halka sababta labaadna ay tahay xirnaashaha iyo bandowga magaalada militariga ay diidan yihiin inay u hoggaansamaadaan amarkaasi ka dhaca magaalada muqdisho ciidamada militariga ayaa raba inay ka gudbaan kontaroolada booliiska iyagoona aanan marin wax muran ahi halka booliisku ay rabaan in ciidamada militariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda ah taas oo muddo badan sababtay isku dhacyada labada ciidan isla markaasina khasaaro fara badan iyo rag aad u caansan halkaasi lagu dilay goobaha u xiran militariga waxaa dhib ku mara booliiska halka goobaha ay booliiska joogaana ay dhib iyo dagaal ku maraan militariga soomaaliya isla markaasina qashqashaad uu markasta ka dhasho 7 gudihiisa ugu yaraan 5 jeer ayay ciidamada ku dagaalameen gudaha muqdisho waxaana ugu dambeyntii dagaalkaasi habeen hore ee sargaal lagu dilay halkaasi caan ka ahaa degmada Hodan inkasta oo 2 sabab aan soo sheegnay ay inta badan horseedaan dagaalada labada dhinac haddana mararka qaar waxaa jira sababo kale sida iyagoo kala taageeraya
dad ay isku beel yihiin oo dhulal ama guryo isku haysta isla markaasina isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kayro oo ku bogaadiyey dhallinyarada Soomaaliyeed laba arrin oo ay kaalin ka qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kayre ayaa dhallinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda 15 May oo ku asteysan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqa 19 iyo gurmadka fatahaadaha webiyada. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 77 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed SYL, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre. Waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed dowrka wax ku oolka ahi oo ay ka qaataan dib u dhiska dalka, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa milkiilayaasha dalka doorkooda ku aadan la dagaalanka caabuqa 19 iyo la tacaalida fatahaadaha, ayuu raaciyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre. Sanadii 1943 ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo 13 ahay waxa aas-aaseen ururkii gobonnimo doonkii SYL oo horseed u noqotay xurriyadda dalkeenna. Maanta aan ku noolnahay waxaana maanta loo dabaaldegay 77 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii SYL. Dhinaca kale, Kenya oo maxkamadda adduunka u gudbisay codsi la xiriira kiiska badda iyo Soomaaliya oo ka hor timid iyo wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya, dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya ee hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ sida ku cad dugumintii cusub oo ay u dirtay. Arrintani ayaa khilaaf hor leh ka dhex abuureysa labada dal, iyadoo Soomaaliya ay xoogan uga hor timid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda wajahdo islamarkaasina ballanta ay dib damba ay dib u dhigto. Dhegaysiga dacwadda ayaa qorshuhu ahaa inuu dhaco horaanta bisha xigta ee Juun. Hase yeeshee, Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in dib loo dhigo muddo aan la cayimin, islamarkaasina marmarsiyo la yaab leh u gudbisay. Kenya ayaa qiil ka dhigatay cudurka caabuqa 19 ee caalamka ku sii faafaya, iyada oo sheegtay inuu saameyn xooggan ku yeeshay qareennadii ku mateli lahaa maxkamadda ku kala xayirmay dhowr dal oo caalamka ah islamarkaasina isku imaan waayaan. Taas ayay sabab ugu dhigeen. Saameyn kale oo Kenya ay ku sheegtay dukumintiga doodeeda ee dib u dhiska ayaa ahaa mid dhaqaale, iyadoo ay ku dooday inay kharash u hayn kiiska maadaama dhaqaalihii dalka uu hoos u dhacay sida ay sheegtay, lana dhimay miisaaniyadda dowladda, ayaa lagu yiri isla marmarsiyo kale. Kenya waxay sheegtay inay ahmiyad dhaqaale gaar ah siinayso arrimaha muhiimka u ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa doodan diiday sida ku cad dukumintiga ay iyana dirtay, waxayna Kenya ku eedeysay in marnaba aysan doonaynin in kiiskani maxkamadda lagu xaliyo oo ay doonayso meel ka baxsan maxkamadda. Soomaaliya ayaa xustay inaysan ahayn markii koowaad ee Kenya codsato dib u dhiska, balse ay tahay markii saddexaad, taasi oo muujinaysa daacad darida Kenya. Soomaaliya waxayna sidoo kale ashtago ka muujisay cadaadis diblomaasiyadeed oo ay Kenya ku hayso. Soomaaliya waxay maxkamadda ka dalbatay in kiiska lagu qaado hab muuqaal ahi oo online ahi, sida iminka ay maxkamadda sameyso maxkamado badan oo caalamka ahna ay sameeyaan. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan shaaciso go'aanka ugu dambeeya ay ku aadan in kiiska uu ku dhaco waqtigiisa iyo in kale oo kaasi oo ah 8-12 bisha Juun, islamarkaasina waqtiga ugu dambeeya ay soo sheegaan. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa 5-Sebtembar 2019 ogolaatay codsi ka yimid dalkaasi Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday inaanan mar kale kiis dib loo dhigi doonin islamarkaasina gudaha la galayo oo la kala baxayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa iminka cabsi xooggan qabtay islamarkaasina sababta ugu weyn ay tahay in caabuqa 19 marmarsii ka dhigatay islamarkaasina markii ballan kale la siiyo uu madaxweyne farmaajo halkaasi ka tago, koox cusub markay timaadana heshiis hoose la gasho, sidaasina ay badda ku xalaalaysato.